laba nin oo ku eedaysnaa inay dilalka geysteen muqdisho iyo boosaaso ayaa xukun dila loogu fuliyey faahfaahinta warkaas waxaa inoo haya wariyahayaga maxamed farma maxkamadda ciidamada qalabka sida ee soomaaliya ayaa waxa ay xukunkii dilka toogashada ahaa fagaaraha iskool booliisiya ugu fulisay laba rag ah oo ka tirsanaa kooxda daacishta soomaaliya raggan oo lagu kala magacaabi jiray aadan maxamed cali maxamuud iyo maxamed cali maxamed faarax ayaa lagu helay dilal ay ka geysteen magaalada muqdisho iyo magaalada boosaaso ee xarunta gobolka bari jeneraal cabdullaahi buule kame xeer ilaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ayaa warbaahintu u akhriyay fulinta xukunka dilka afar marxuum x dable xooga cabdi axmed xuseen taariikhdu markay ahayd 7-kii bishii koowaad 2019 degmada yaaqshiid waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ahaa qisaastii marxuumiinta sare ku xusan taariikhdu markay ahayd 10-kii bishii 2019 maanta oo ay taariikhdu tahay 26-kii bisha 10-aad 2022 waxaa lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa sidoo kale maxamed cali maxamed faarax abu hurayra 24 ah uu dil bareer ah u geystay marxuum x kormeere 3-aad dowladda hoose maxamed cabdi dhuxulow dawiil taariikhdu markay 5-kii bisha 8-aad 2019 falkaas oo ka dhacay suuqa siinaay ee degmada warta nabadda ee magaalada muqdisho waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuumka sare ku xusan taariikhdu markay 12-kii bisha 3-aad 2020 maanta oy taariikhdu tahay 26-kii bisha 10-aad 2022 waxaa lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa wabillaahi towfiiq waa toddobaadkii labaad oo xiriir ah oo maxkamadda ciidamada qalabka sida ay xukun dil toogasho ah ku fuliso